السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله شرف طبضاً من الكستو أدون كاد كتشوكتان فرحاد يعافي ما تاما ياني دين رجيني مقال كان وحين كسو قادنا إنا آي استرين كلابحا يندهو أي كلابحان إحنوك إيا كاركا كينا أبوري كارلا إشادو إني أرقادو ودعو عماما وصوكوب مو محا سبابي كرا وحا وقوين اي استرين كسببا وحا ويان ميلا هداق نسكا هاد وحكو داواتو تلفزيون كا وميلا دي ادو مدواد كو داواتو تلفن كاعان تلقو قاتو وميلا دو مدواد كو داواتو اما مركاس اد كو استعماشو سيدو كلا كمبيوتر رادا سيدو لاب توب كا وميل مدو اد كو استعماشو xilliga habeenkii ayaa arintani dhacda ama xilliyada habeenkii iyadoo ay habeen tahay inaad waliba meel madow aad ku daawato taleefanaadka televisionka iyo mobilada waxa dhaca wax la yiraahdo pupilisko isheena ku taala ayaa waxay ogolaataa in focus badan markaad wax focus karayso in ay light badan ishaada uu soo galo taas oo daawici karta isla markaana si toos ah u damage gareyn karta oo halis keeni karta in aragga ishaada ay wax ku yimaadaan ama wax iska bedelaan marka ugu sahlan tahay aanad wax dhibaato ka qaadin waa marka indhuhu ay ku daalaan ay ku xanuunaan aad kaar ka dareento arintan maxaa u xala waxa u xala laba arrimood ayaa xalkooda ugu weyn yahay mid waa avoid iyo as profession oo waa ka hortag yacnihii inaanad marka horeba meel madow aanad wax ku daawan haddii aad meel madow wax ku daawanaysana waa inaad aad iyo aad iyo aad aad brightness-ka mobilka iyo TV-ga iyo kombyuutarka aad aad iyo aad u yareysaa yacnihii dhalaalka ka soo baxaya iyo iftiinkooda waa inuu aad u yaraadaa marka labaadna waa inaad markaad wax daawanayso focus-kaaga aanad soo wada saarin oo aanad indhahaaga aad u kala jiidin qaybina waa dawo ama waa qaabka haddii arrintani kugu dhacdo ishaada aad uga soo kabanayso xaaladan waxaad uga soo kaban kartaa inaad hurdo badan aad qaadato yacnii haddii oo reer meel aad wax ku daawatay indhahaaga ay ku xanuunayaan dhibaatadani ay ku soo gaadhay waxaad u baahan tahay inaad gebi ahaanba daawashada aad joojiso marka koowaad hurdo 8 saacadoodna inaad seexato iftiinkana inaad iska ilaaliso marka ay istraynku kaa yaraanaya marka hurdo kugu filan aad gasho aad seexato eisha aad nasiso ee fogaska aad joojiso iftiinka iyo madowga aanad waxba ku daawan iftiin badan.